السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا لمان دتك سو قلي إذن شذا حسين أحمد. أوكي بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بان السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليا الآدي آد بان إذن السلام يا إن شاء الله تعالى عاو حنك هاللي دونا وحيرة أريما يرى يرى عنك هاللي دونا أرين تكويت و هذا إمغلي سان إن شاء الله إيسو قروكو مغلي نعود كيغا إيو إن أوكي هذا مغليسان سيفي عن مغليسان نعيم. أوكي ولا لي رمي مغليسان إن شاء الله يسو قروكم مغلينا. وأوكي أوكي حسين حسين أحمد وما هتسنتا إن شاء الله تعالى وأم بلابيا ولا ليالو وحان إذن ليه سود وهذا إن محي هيتوني وولا شين هند علي ومرمر إذن سو قشة إن شاء الله تعالى عاو حنكو بلعبي دونا أرين يارو أني قصيصة و أه إن ماركتي دالة دان كدر سنة وأن ربا وحيرو واربحين إنا إذن كشيغو إن واربحين تلبادو إذن هيانا وحويان إن أرين تا إن ولالكين عالدون يو وحا أي داتك سومالي دا أي كأمين سيهين إن شاء الله أنا رأيي كدي بندونا. بسم الله الرحمن الرحيم وحنكو بلابيا ولا ليال إن شاء الله مدة هاد اللي قتشوغو إن حوغا اللي قتشوغو أديبو والله مشي كر إنا بلاتها هي إنا سنة هي مشي يو سنة مقارن بان أمالينيا لكن بلو إن أيام ولا ليال وحن كتر سنة وأن آد ماركتي أن أنو كبيري وأن كبيري دلت حسب ما ده كرو لكن ضد صوماليات ولن يرى صوماليات يو ماركتي وسورف صدي ولي رهدا من نمقرن إن ولا ليال إن عبد الله آدم وخسلام يا ولا لو ما هتسنتهاي هذا المقلس عن عتكيجا مرك ولا ليال ضد كاس أيان كتر سنة دلت داس بان كتر سنة دلت بان ليه كرا ده حسب معها وضد صوماليات وسوتجي إن أيم كودي وشددو دنو كل سيدا أي مقع كشيغين ولا ليالو مقع وحاكرده مغضا أو معركة قف كستا أو معركة إسلايه مركي من مقرن ليره وحوين باكرده مغضا عرين تاسا أيو كالفتا مركي إنان كبيرو أنيغا هند أهان رنتي حقيقة أنا بوحانا هاي إن شخصي صوماليات أو معركة رنتي من مدى إي صومالي لماذا آد وشعل إن مدان هاد كهد لاي وحيابها دكينا صومالي دا إن كسافسان أو مارك تقرر لماذا إن صومالي لماذا إن قسية مارك وحا واقه رئيسوشي تيرونتي إن هدف كأي مقع كدبنا وحا ويان ولا ليا العاوة أو أن مارك تعضينا يو أنو كهد لاي مقع إيقا داد بادن با إسو ويدية أرمها من مقرن dad badan baa igala soo xiriira dad badan baa ii soo sheega maaragtay oo wax iga weydiiya waxaan ka cudur daaranayaa inaan horta waxba kala soconin oo aan waxba ka ogeyn qaladkooda iyo saxooda runtii sida ka tihiin baan ka ahay laakiin waan ka tirsanahay oo hadda ka hor baan waxaan ka noqday membership laakiin ka tirsanaantaydu ma ahan ka tirsanaan oo aan war walaalayaal war ka hayo waxyaabo badan baa liiga soo weydiiya marka ma rabo caawo ujeedadeedu ma aha inaan iyaga aan focus ka saaro oo aan iyaga maaragtay aan sheego laakiin waxaan rabaa inaan sheego shakhsiyan wixii aniga hindi cali ah in caawo wixii ka dambeeya inaanan dalada ka tirsanayn walaalayaal daladaas la yiraahdo midnimo qaran walaalayaal kama tirsani laakiin waxaan ahay gabar soomaaliyeed oo midnimada qaranka de midnimada qaranka aan leeyahay kama tirsanatii soomaaliyeed ma aha laakiin dhalinyaradaas ama dadka isu togay oo isku magacaabay ayaan daladaas ayaan walaalayaal ka baxay anoon markii horena active ka ahayn oo dee warbixin fiicanna aanan ka haynin laakiin waxaan ahaa qolley qof dhinaceeda ka wada gubaabada iyo soomaalinimada iyo qaranimada iyo ka wata
سبب أول مركب مرة بين عند تاليس قالوا سببته وحيد هاي إن جدد يدو معها أن أشيغ يو إنان كبحي إنان يغربو إنان شيغ واي أن أغبحي يو وحلا ميدا وعنها قفو البقو سوماليا دي شأل رأيق وبتوحي قلين دونا إن هالكاسان مركب دادكا أنيغ إي أصحابتا أما دادكا بيجكا يغو كوحيران ورنتي إي دقيستا ومهدسنتهين dadkaas waxaan ka codsanayaa inaysan aniga information dambe iga soo weydiinin oo ma waxa iska dhaaftaan iyo walaalayaal oo saayeel iyo dad badan oo tirooyin soo jeedinaya jira waan ka xumahay wixii caawa ka dambeeya anigu waan bari baan ka ahay banaankaan ka ahay wax information oo aan idinka siin karana ma lahayn marka saasan caawa sheegayaa waa arintaas aniga igu saabsan insha Allah taala halkaasan uga baxayaa maxay ahayto waxaan soo galayaa marka arintan kale ee ah yaamahan in heysatay in Facebook ama baraha bulshada heysatay oo ah walaalkeen Aldoon kulli anigu shakhsiyan waxaan isku dayay inaan ku fududaanin inaan arinta Aldoon ka hadlo sababtu waxay tahay Soomaali hadaan nahay waxaan caadeysanay wax walba oon aragno oo indhaha aan saarno sakano kadib inaan ka hadalno waana waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed walaalayaal u dhibaatada ku ah wax aan laga fiirsan la miro gurin la fahmin waxa ay tahay inaannu ka hadalno oo isla markii aanu iska iftoono oo qofkii cayno oo waxaan ku iri in buura kala dhacno oo qofkii bini'aadanka ahaa laga yaabo la rabo la isku dayo in sakamo ama saacado gudahood sharaftiisi iyo ciqdigiisi iyo bini'aadnimadiisi oo dhan ugu cayaaro oo dhulka la dhigo marka waxyaabahaas aan walaalayaal ka hadlaya anigu waxaan ka hadlayaa fikradayda waxaan ilaa shalay akhrinayay oo aan u guur galay oo aan isku dayay qoraalkii Aldoon inaan fahmo intaana ka hadlin ka hor Cabdi Cali ur soo dhow walaalo waxaan isku dayay qoraalkii Aldoon inaan fahmo inaan akhriyo ujeedada uu ka lahaa inaan fahmo ayaan isku dayay marka ra'yigeygan ka dhiiban doonaa insha Allah intaana bilaabin waxaan ka hormarinayaa Naciima gabadha walaasheena oo Soomaaliyeed oo la xiray oo abwaanada ah qaasatan aniga hinda ahaan qof dumaraanahay runtii xarigeeda aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay maaha midaan anigu aan ku taageerayo gabar in la xiro iska daa gabar waxaan ka soo horjeedaa shaqsi kale oo Soomaaliyeed oo xitaa wiil ah in la xiro oo lagu xiro ayadan wax kale lagu xirin lagu xiro qaranimo iyo Soomaalinimo in lagu xiro qof walba caqlina na taa waa garanaya inay tahay wax khalada taa iskuma haysano maaha Naciima waxa u hiilinaya qof walba oo Soomaalinimo iyo damiir ay ku jirto laakiin walaalayaal dadka kambaraha bulshada ku jira ee caadeystay inay dadka bini'aadanka ah ay ka dhigtaan topic oo maalin ilaahay keenaba weekba la haysto qof hadda waxaan ba anigu u arkaaba in la soo rogay filin ah in weekba qof lagu dhaganaado waxay ma u maleynayaa hadda in barihi bulshada iyo warbixinada sida aan rabnay inaan uga faa'iideysano iyo waxtarkii iyo Soomaali baabeeda iyo ka shaqeynteeda iyo Soomaali isu keenitaankeedii aimkii aan lahayn inaanba u fahannay maalinba qof lagu dhaganaado oo maalinba qof topic laga dhigto oo 19 qof ay daqiiqadii halka qof ka hadlaan Aldoon anigu ra'yi ahaan friends kulama iyo Facebook-ga waxaan isku dayay inaan bejkiisa galo waxaana igu qasbay inaan intaanan hadlin aan oo daraso oo fahmo waxa uu qoray anigu shakhsiyan waxaan u fahmay Aldoon inuusan gabadhaas Soomaaliyeed la xiray awalan uu ka xun yahay marka labaadna inuu gabadhaas maxay aheetoonay soo dhowow Nasiib Maxamed soo dhoweynaya dhammaan dadka ku jirana waa soo dhaweynaya walaal programkana insha Allah sii sheer gareeyay ilaahay idinkii Aldoon waxaan u arkay aniga inuusan runtii Soomaali haddaan nahay uusan naga geyn cay inuusan ahayn shaqsi Soomaali haddaan nahay xumaan naga geya saasaan anigu u arkaa sababtu waxay tahay Aldoon wuxuu ahaa anagu Facebookyadan walaalayaal ka hadalnaa anagoo kafee soo cabnay oo gurigeenna kasoo kacnay ayaanu waxaan ka hadalnaa Facebookyada dadka caytamaya waa dad guryahoodii jooga oo u malaynaya inay Soomaali wax u tarayaan laakiin dhibaato weyn gaarsiinaya sababtu waxay tahay dagaalkii Soomaalida iyo kala qabqabka Soomaaliyeed iyo baaba'a Soomaaliyeed awalan afku ka bilowday
nasiib darada maantana haysata waxay tahay meeshii aanu rabnay inaan horey u soconno oo barihii bulshada oo maanta waayadii horeeto hadda ka hor baan soo sheego websaydyaa isku qori jirnay. Websaydyadii baa walaalayaal qabiil noo kala lahaayo waxaa la dhihi jiray Soomaali Puntland website, Hiiraan website, Somaliland website, waad xasuusataan iyagii baa xitaa noo kala qabiilaysnaa. Waanu ka baxnayo Ilaahay wuxuuna siiyey subxaana qaadiraha Facebookan runtii waa fursad dadku ay uga faa'iideysan karaan hadday u baahan yihiin inay sida fiican uga faa'iideystaan. Ayaan darada na haysata waxay tahay Soomaali haddaan nahay Facebookii waxaan u aragnay entertainmenti inaan dadka uga dhigno inay qoloba qolo ku caydo. Runtii baan idiin sheegaya Coldoon anigu markaan bartay oo aan fiirsan jiray barnaamijyadiisa waxay ahayd waqti fog. Waxay ahayd wiil Soomaaliyeed oo u tafaxaytay inuu caawiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay. Uma uu ma caawin jirin kaliya dadka Soomaalilan ku nool Coldoon, wuxuu caawin jiray Soomaali geeska gees dadka ku nool leyla sagal soo dhowow in adeer. Wuxuu caawin jiray ummadda ku nool Soomaaliyeed cirifka cirif ku nool buu caawin jiray. Wuxuu caawin jiray dadka masaakiinta oo waalan. Waxaan xasuustaa qiso aanan weligay hilmaamaynin oo ahayd wiil miskiin ahaayo waalla haddaad wada xasuusataan oo geed ku xiraa oo intay dadkiisu geed ku xiraan intaasoo sano geed ku xirnaa oo korkiisii kala dhintay oo qaybi markii dambena lugta laga goyn jiray haddaad xasuusataan walaal. Shaqsi kasta oo Soomaaliyeed oo qiimo weyn dadka Soomaaliyeed ugu fadhiya in marada laga dhigo oo sakan lagu baabi'iyo shaftiisii iyo cirdigiisii iyo jiritaankiisii in lagu baabi'iyo, horta waa ayaan darro dadka Soomaaliyeed haysata. Ayaan darradii waddankayagii markii la dumiyey shacabkayagu uu waddankii dhisi waayey oo 24 saacan qabiil u fataxaydnin, baan haddana waxaan ka bilownay barihii bulshada annagoo qof walba oo caytamaya waxa uu sheegayo aanan u fiirsanin oo aanan qofkaasi ka hortegin oo aan dhihin warniyahow wax wanaagsan nooma sheegay sida waxun baad noo sheegaysaay kuma dhegaysanayna ee ka farayso ummadda aan la dhihin ayaan waxaan siinaynaa, waa shargaraynaynaa, waa u jiibinaynaa. Qofkii uu caayayay baanu la caayaynaa. Marka anigu markii aan arrinkii Coldoon dhegaystay gabadha walaasheena oo la xiray ma aha ujeedadiisu inuu leeyahay dad baa waxay sida ay baraha bulshada dadka ugu maaragtay ay suuqa ugu gelinayaan ah inuu Coldoon leeyahay naanaciimoy in adeersoo Soomaalilan u soo go, waa sida ay u dhigeen warku. Anigu sidaan u fahmay markaan qoraalkii ilaa shalay baan akhrinayay qoraalka Coldoon. Waa ku salaamayaa walaal soo dhowo Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan anigu qoraalkiisii markaan ilaa shalay akhrinayay runtii qoraal dad badan oo af Soomaaliga dabcan dadka af Soomaaliga yaqaana qoraal badan oo dahsoon buu qoray. Dahsoonidiisuna ma ay ahayn dahsooni runtii in lagu caayo mudnayd. Waxaa laga yaabaa dadka qaar soori inay si qalada u qaateen. Wuxuu leeyahay Naciimoy, aniga iyo adiga iyo Nimcaan intaba in lagu xiro Soomaalilan xaq ma aha, saxna ma aha. Laakiin dadka Soomaalilan jooga ayaa u baahan in aanu wacyigelin ku sameyno. Burcana kama maaranno, Hargeysana kama maaranno, waa meesha aan u dhalannay. Sax weeye, wax barabaleena taasi ma jirto walaalayaal. Wax walba oo bini aadanku ay dhahaan markii negatif laga soo dhex saaro oo la isku dayo waxaas in loo turjumo si khalada, khalad bay noqdaan. Wixii haddii loo turjumo si saxana, sax bay noqdaan. Bini aadanka caydiisa iyo sharaf dhigiisana runtii ma aha wax lagu degdego. Waxay Soomaaliya u baahan tahay ma aha kolley anigu waxaan aniga aan ka dagaalamayaa waxay tahay maanta marxaladda aan Soomaali nahay aan ku sugannahay. Uma baahni wax maskaxda Soomaaliyeed iyo dhagaha Soomaaliyeed xumaan oo daaliya. Waxaan u baahannahay inaan isu nimaano, in dadka looga sheekeeyo. Dadku ayagaa u baahan in maskaxdooda la dhiso. Mid baa iska qaylinaya oo caayaya qofkii wuxuu ku caayaya ma taqaanin. Qaar baa waxay ku leeyihiin waryaa Coldoon oo Soomaali waa ku jisaartay. War ma Coldoon baa Soomaali ku jisaaray mise Soomaali baa Coldoon ku jisaartay? Aniga aragti ahaan markaan fiiriyo, dadka Coldoon caayaya iyagaa ku jisaaray, isagu kuma jisaarin. Sababtu waxay tahay wiilkii uu geedka ka furaayey, islaantii uu caawinayey, kee gabadhii aydiska qabta uu caawinayey, guri walba iyo buulka walba markuu galayay wiilkaasoo waxaan xasuustaa boor leh oo kamera la lugaynaya oo makarafoon la lugaynaya, walaal adigu meeshaadaa fadhiday, maxaad adigu caawisa?
ما واحد مود عيده يو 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 افلاجادده اد بره بلشده اد دك كافلاجادينيسيد ان دد با waxay u haystaan ciida ay dadka caayaan in ay qaranka iyo Soomaalida ay difaacayaan war qaranimadan aad ummada inaad aflagaadeysaan aad ku difaacaysaan ma waxaan moodeen qaranka in lagu difaaco dadka muwaadiniinta in la aflagaadeeyo oo sharaftooda la baabiiyo waa maya waxba adeer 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 waxbaad kala wadaa waxbaad kala dilaysaa oldoon baa kuu soo haray oldoon dad baa waxay leeyihiin oldoonow Soomaali way ku wanaajisay oldoonow markii xamar lagaa soo dhaweeyey markay Soomaali ku wanaajisay war oldoon ma jaynuu ka yimid ma nin jayna ka yimid ba oldoon soo wiil Soomaaliyeed ma ah ninka saa u hadlayo ama gabadha saa u hadlayso ma oldoon baad adigu qaranimada iyo Soomaalinimada iyo wadajirka iyo xamar iyo meeshuu rabo afarta beyna jooga oo Soomaaliya mari karaay adigu ma oldoon baad ka xigtaa dhulka Ilaahay adiguse yaa wakiilka kaaga dhigta qaranka Soomaaliyeed muwaadiniintu way u siman yihiin hadduu Soomaaliland ka dhashay iyo hadduu cirka ka dhashay iyo hadduu dhulka ka dhashay qofku meelna isaga looguma lib sheegan karo marka waxaan runtii aad iyo aad nasiib darro u ah inay dadka hadlaya oo soo jeedinaya wacyigelinta bulshada inay runtii aad iyo aad aad u dhaawaceen dadka maskaxdooda waana waxaan runtii aad iyo aad uga niyad jabsanahay sababtu waxay tahay dee kii wax dhagaysanayana ka qaban mayo kii wax sheegayana qalad buu ku socdaa oldoon waxaan anigu aaminsanahay Soomaali kuma uujisaarin anu oldoon ma aqaano waa wiil Soomaaliyeed waxaan ku aqaanaa keliya wanaag baan ku aqaanaa intii aniga indhahayga aan ku arkaa igu filan in kale cidna kama rabo cidna ina ii ammaanta kama rabo cidna ina ii cayda kama rabo wixii anagu aan oldoon ka aragnaa nagu filan qofku bini aadanka ah opiniyonkiisa ra'yigiisa wuu soo jeedsan karaa qoraalka uu qoray nin walba sibuu u fasiran karaa hadalka oo dhanna waa saa anigu caawa sidaan u hadlayo sidaa doontid baa u fasiran kartaa qaar baa hadda waxay u fasiran doonaan inaan anigu cildoon difaacayo gabadha xariggeeda raba oo qof walbaba hadalku waxa la yidhi waa margi adigu sidaa rabtid u dhigo qoraalka anigu cildoon waan akhriyay qoraalka cildoon gabadha wuxuu ugu sheegayay Soomaali wuxuu yidhi oo kale Naciimay Soomaali niyadeeda way kala tagtay qalbigeeduna wuu kala tegay soomaogad Soomaali inay u baahan tahay dib u heshiisiin iyo in la isku keeno oo ma qalad baa walaalayaal taas anigu waxaan la yaabanahay Cabdiraxmaan Axmed waa runta oldoon inagu mashquula maaha waxa annaga na dhibay oo anigu aan la yaabanahay weegba qof baa la haystaa mashquul laga dhiganaya oo ummaddii Soomaaliyeed adigu waxtarkaagi ma wuxuu noqday weegba inaad qof caydid oldoon baan kaaga sheekaynayaa oldoon hadduu yiri Soomaaliya dib heshiisiin bay u baahan tahay qoraalkiisay ku jirtay iyo in laysu keeno walaalayaal ma been baa Soomaaliye ma waanan dagaalamino walaalayaal aanu kala tegino heblalaan iyo heblalaan iyo heblalaan aanan la kala bixin ma waysan Soomaaliye kala tegino afar firqo kala taagnayno meel walba aysan walaal calan gooniya aan laga surin muxuu been oo sheegay ma waan baarlamaankeenna iyo dowladeenna maanta dhisan iyo kuwii kasii horreeyay oo dhisnaa aysan 4.5 ku dhisnayn ma waan ummadda sidaa walaalayaal loo kala qaybin ma waanan heshiisiin iyo qulubteenna in laysu keeno iyo Soomaalinimo guud iyo dib u heshiisiin guud iyo isu imaatin iyo qulubta shacabka oo laga shaqeeyo sidii laysugu keeni lahaa ma waanan walaalayaal u baahnayn daadis oldoon ka hadla dad baa waxay u fasiranayaan oldoon inuu leeyahay Naciimoy Nimcoy noogo Soomaaliland noogo ma uu laha walaal saas ma uu laha saa oldoon anigu waxaan qabaa in uu yahay muwaadin Soomaaliyeed asaga iyo inta la mida kan waxa fiican sheegayaana Soomaalida waxba u qabanaya oo halka intuu soo fariisto walaalayaal dadka waxa anfacaya ka sheekaynaya haddaa intaa soo xaydxaydatid ummadda 24 saac inaad caydo iyo inaad qaar baa waxay leeyihiin oldoonow taan kugu dhigna waa la ogaan doonaa haddaadan saa yeelin haddaadan saa kuu gelin adeer adigu bini aadankan ilaahay abuurto muwaadiniinta ah baawar aad adigu ku xukuntid oo midba sida adiga aad rabtid aad ka yeeshid male dad baa waxay isu haystaan qofka iyagu siday rabaan inuu qofku yeelo maahane in iyagu qofka wax yeeli karaan anigu waxaan qabaa cildoon isagaa lagu jisaaray cayna nagama istaahilo Soomaaliyeey annaga hadduusan wax noo qaban adiga gurigaaga fadhiyo caytamay hadduusan cildoon kuu qaban
mid kale to Soomaaliyeed oo baahan oo dhibaateysan oo walaalkeena uu shalay wax u qabtay isaguna waa walaalkeen inaan taa ku tixgelino qofka islaamka ana sharaftiisa iyo ciqdigiisa dadka caadaystay inay shan daqiiqo qof walba wiig walba inay qof u qubeeyaan waxay rabaan wiig walba inay qof u qubeeyaan bal anigu facebooka waa u fiirsaday wiig aanan qof la haysan male wiig walba qof baa lagu dhegan yahay maalin dhaweyto waxaan arkay codoon ka sii horreysay wiil guursaday gabar baa lagu dheganaa waa codoon waa hebel biri waxaan sheegayaa soomaaliya caawa warka iga qora kuwa maanta coldoon haysta oo ku dhegan gabadhaan naciimo ah haddii ilaahay xabiska haka soo daayo miskiinta ah ilaahayna ha caawiyo gabar soomaaliyeed weeyaan aad iyo aad iyo aad iyo aad baan xabiskeeda uga xumahay khaasatan annaga haddaan dumar nahay si gaaray noo sii taabanaysaa laakiin dadka waxaan u sheegayaa maanta coldoon caayayo berina inay naciimo caayi doonaan iga qora taas meel iga qoro intiina daawanaysa iyo inta sheer garayn doontahay qofku hadduu u barto inuu wax caayo oo mowqifkiisa uu yahay inuu wax caayo keliya ama wax jaa'ifeeyo wax eyma oo kale uu leeyahay male berina waxaa arkaysaa gabadhaa walaasheenoo naciima iyagoo haysta sababtu waxay tahay naciima waa caldoon oo kale bira waxay la imaan kartaa ra'yi bay la imaan kartaa ra'yi bay soo jeedin kartaa marka dadkii afkii baa juuda gabay qofkii hadlo futadaa la jabsanayaa iyadoo lagu gabanayo ee layska dhigayo in qaran iyo soomaalinimo la wado war qarannimadan iyo soomaalinimadan ma adaa iskale aad dadka ugu hanjabaysid oo miiska ku garaacaysid ma adaa iskale ma dadka uga sokaysaa walaalayaalo marka waxaan idiin sheegayaa waxaan si gaara rabaa marka inaan ula hadla ragga dumarku waa dumar badanaa dumar haddaan nahay riisan baan samaysanaayo waxaan dhahnaa dumarku waxay markay wax sheegaan waa gabare ama waa dumar laakiin facebookii ama barahii facebooka walaalayaal waxaa ku soo batay wiilal weliba dhallinyaro u badan weliba dhallinyaro u badan ayaan darada soomaaliya haysata waa dadkii la rabay maanta wadamadan weliba weliba waxa u badan inay intay soo galaan baraha bulshada qabiilada iyo shaqsiyaadka iyo ummadda dabada jabsadaan waa dadka dhallinyarada ah waxaan arkayaa walaalayaal wiilal yaryara oo tiro badan oo hadda facebookyada ee muxuu ahaa baraha bulshada intay kusoo bateen hadba dhahaya hebelow isoo qabo oo mid kaleo intuu darashad ka soo geliyo ha waa ku soo qabanayaa iisug markuu soo qabto bay waxay ka sheekaysanayaan maanta dhan qabiil iyo cayi iyo reer hebel iyo reer kaasa iyo xagga iyo xagga iyo xagga ayaan darada nagu dhacday waxay tahay marka waxa adduunye la hormaray iyo waxa adduunye wax la qabsaday iyo soomaaliya waxay u baahan tahay idinkoo weliba raga awalna waddanka idinka adumiyey maantana hadday gabari soo sheegto ay tiraahdo habar intay meel soo istaagto ay tiraahdo habar baanu issoo dagaalnay berita toban nin oo kalaa lifeka soo galaayo waxay leeyihiin habartii habarta la dagaalashaan maanta ka hadlayaa waxyaabaha dib u dhaca soomaaliya ku riday waa waxaa walaalayaal marka waxaan idiin sheegayaa wiilasha isticmaala oo soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaalow wax muhiimad noo samaynaya oo shacabka soomaaliyeed walaalayaalo gelinaya nuxur gelinaya u sameeya ummadda oo ciidatan dabada laysjabsanayo oo uu qofba qofka kale leeyahay maanta ana hebel baan ka hadlayaa maadaama ay hebel hebel uu ka hadlay ana maantaan hebel ka hadlayaa walaalayaalo iska daayo waxa kan haddaad entertainment idinku u aragteen ood u aragteen walaalayaalo waqtiga laysaga dhumiyana runtaan idiin sheegayaa xumaanta iyo cayda tirada badan wax weyn bay naga baabi'inaysaa waxbaanu rabnaa inaan isu keenkeenno waxbaanu rabnaa inaan dadka horumarkooda iyo quluubta dadka soomaaliyeed in laga shaqeeyo soomaaliya siduu coldoon sheegay way kala burbursan tahay beenna ma sheegayno waad ogeydeen maalin dhaweyd baanu ka hadlayay oo maxay aheetoon xamar qaar baa lahaa hebel waa laga xigaayo madaxweynihii ku dhashay waa laga xigaa soomaali quluubtoodii way kala tagtay 19 calan baan leenahay hawl weyn baa noo qabyo ah hawsha in si cilmiyaysan walaalayaal looga hadlo waxa kan lagu mashquulayo heblaayaan ka hadlayaa iyo hebla waxaan maqlayay mid dhahaya coldoon maxay aheetoon lacagtii sadaqada aan u dhiibahay ii soo celiyo subxaanallah subxaana allah waxyaabahaasoo kale waxyaaba laga yaqyaqsooda weeyaan coldoon lacagta aada u dhiibtay isagu ma uu qaadane taageeruu ku bixiyey waxaan idinka codsanayaa marka haddana aan ku soo celinayaa kolley iyo kolley iyo kolley anigu waxaan leeyahay
أردن يسونو ما تسيرني أنا جا سومالي هذاني كتسيرني تسير كنا رنتي سومالي هذاني أدبان أقوب بدن هاي دد وحنا هاي طبعا سنوقف كسومالي جاء هذا حن بحسن تر وهل كأقوى ضطه وهل مالن أترى هذا ولا لو ود على إجد إجدجو قف كسومالي عيب وخلاص سفر السنة يا مركز وحوليها خير مال وهبل وحوي هاي واكر وحاس ولا ليالو عام بان كنا هاي ragan nimana ma aha dad nimana ma aha soomaali nimana ma aha shakhsi walba in la isku day in qurxaanana laga dhigo anigu saasan idin leeyahay waa opinionka aniga wiilka aan ka qabo midan kale oo ayda ahna waa idin ka waaninaya runtaan idin sheegayaa waa duqub bilow wallahi waraka ya anigu walaalo bilow duqub bilow iyo wax la yiraahdo ma aqaan midhahaya sadaqadii hal ii soo celiyaan arkay سبحان الله إلهي با وحيابها قار عيب ويجي كوركا إي حادا كو استاغي وحيابها قار مركي آد مقشو ورننكا سننكي سيدا لوغو فوغال لها ماء ننكا لغا حشو لها بو أها حتى هدو حتى قفك بنا آدنكا أمر هدو لي ما هدو فكر آدو أخلق و أرقتو أنا قو مده هايو مد دفاعيو مده هايو علدا مقلكي وبقل وسحسيه وقف بشرة وقف بنا آدنا أنا قا أخل دمي كرا أدا أخل دمي كرا qofka adduunka ugu fiican baa marxalad ka dhici kara xitaa hadii isaga waxa uu soo qoray iyo waxa uu sheegay haddaad maanta khalad u aragto ma aha ujeedadu feedback aad sameynaysid ma aha inaad caytantid ma aha waxa kaloo laga xishoonayaa waxa weeyaan inaad tiraahdeen soomaali ninka asxaan u sameeyso baa maxay aheytoonay ugu daran oo culdoon anigu hadda waabayaa culdoon xageednu uga yimid muusan soomaali ahayn marka walaalayaalo sheekadaasaan idiin sheegayaa نعيمو حرقادا خلال كيجي إن لوفا سرطعاو كله وان اسكوه وهو دي سومالي بان هو واس نقال نجيد اسكو مقبانينو واحا لغايا با إنا اوفا سرطانو هذان عاو قبر با قبر دي حرقادي حرطا إن حراتو عردون دفاع عنيس واحا سوا هولوها يغا مكلا تعلي نعيمو حرقادا واكهنها لكن اي هوب إنا نعيمو قرالك عردون انتاي أخرسو سيدا أن أفهمي أفهمتو dadka kaloo barabagandada ka sheegayo oo dhahaya wasiir buu raadsaday wasiir hadduu raadsado wax barabaleena male muwaadin soomaaliyeed weeye wasiir buu raadsan karaa weliba wuu u qalmaa anigu haddaanba dowladda ahay waa siin lahaa sababtuu xitaa wuu istaahilaa wuuba u qalmaa haddayba run tahay oo uu wasiir raadsaday oo uu wasiirnimadii loo diiday wuuba u qalmaaba waaba waxaan badhihi lahaa waaba lagu gafay wuu u qalmaa sababtu waxay tahay isagoo aan wasiir ahayn oo askari ahayn oo shacab ah oo wiil keligiisa ayuu wuxuu dusha saartay mas-uuliyad loo baahan yahay in lagu ammaano marka walaalayaal dadka yaa lagu xadgudbin middaada kaleeto dadka yagii wanaagsanaa maalinba mid haddaan xaar marinno annagoo burursan war dadka qaar xitaa markay hadlayaan waxa moodaan war annagoo burursan oo dhagna la qabta aan nahayn baan qof walba waxaan marinaynaa walaalayaal xaar subxaanallah oo dadka iyagi wanaagsanaa haddaanu sidaa ka dhigno ummaddii marka yaa wax u qabanaya yaa wax u sheegaya yaa magiciisinaya coldoon ma aha angel ma aha malaa'ig ma aha waa laga yaabaa inaad fikraddiisa aad khalad u aragto fikraddiisa markaad khalad u aragto ma aha inaad tiraahdo coldoon marka waa ridoobe ma aha ujeedadu saa maaha walaalayaal aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal dadka soomaaliyeed oo igu xiran beejkayga mar labaad waan ku soo celinayaa dadaan horey u soo gelin baa soo galay dallada la yiraahdo midnimo qaran hinde cali haddaan hay bannaankan ka ahay walaalayaal kama tirsani maanta wixii ka dambeeya caawo wixii ka dambeeya awalna waxaan iska ahaa qof muwaadiladoo iyadoo iskeeda isku xilqaantay oo walaalayaal jecel inay soomaalinimada ka hadasho oo ummadda soomaaliyeed wixii wanaaga oo ay awooddayda inay u soo gudbiyo waa kaa qaaday faadumo indhayar ee abaayo waxaan ahaa qof muwaadilad oo jecel inay usoo gudbiso dadka soomaaliyeed wanaagga wixii karaankeed iyo aqoontaydu ay tahay waxaana mar walba ka qayliyaa oo kasoo horjeedaa oo aad ii dhiba cayda iyo aflagaadada baraha bulshada iyo ummadda lagu galgalanayo la samaynayo marka dad badan baa waxay isoo weydiiyaan hinday maadaama aad midnimo qaran ka tirsan tahay walaalay macaanay maa sida tan iska dhaaftaan anigu walaalayaalow midnimo qaran waan ka tirsanahay oo anaa dalbado hadda ka hor maadaama aan qof midnimada jecel aan ahayn
kolleejna aan ku soo korayo dadkan ciyaaladan dawladdu korisay aanahay oo ciyaal kolleejo aanahaa aad baan waxaan u jeclahay wax walba oo soomaalinimada ka hadlaya anaa doortay inaan ka mid noqdo kadibna muddo dheer ayaan iska aamusnaa runtii hadafkii aan ku doortay waan ka dhex arki waayay dalladii marka caawana waxa igu qasbay inaan halkaa inta soo istaago aan iraahdo kama mid ihi waxa weeyaan waa su-aalaha ay dadku isoo weydiinayaan insha allah taasaan rabaa inaan uga gaashaanto oo aan iraahdo dalladaa anigu kama mid ihi laakiin midnimada guud oo soomaalinimada iyo midnimada guud oo walaalayaalow aniga intii karaankeeya waad iigu imaanaysaa insha allah tacaala dadka aniga ila xiriira oo beejkayga ku jira oo midnimo qaran igula xiriiri jiray inaan membership ka ahay fikirkooda iyagaa u madax bannaan haddii ay beejkayga ka baxayaan haddii aan soomaalinimo ku wada joogayno kolleyba anigu waxun ma taageerayo qof caytamaya ma taageerayo mar walba waa kasoo horjeedaa cayda mar walba waa kasoo horjeedaa waa sheegaya awalna waa sheegi jiray haddana waa sheegayaa insha allah tacaala soomaalinimo inaan ku wada joognaan jeclahay qofkii kale oo jecel inuu maaragtay beejkayga ka baxana wuu ka bixi karaa kii ugu soo geli karana waa soo dhaweynaya insha allah tacaala coldoonna waxaan qabaa soomaali haddaannahay inta wax garanaysa inay sowri tiraahdo inta intii wax ka sheegtay oo wax garanaysa inay coldoon sowri tiraahdo saasaan anigu qabaa insha allah tacaala wiilkaas waa loo gafay waana runtii soomaali haddaan nahay waxuu nagu leeyahay abaal buu nagu leeyahay abaal buu nagu leeyahay mana uu istaahilo in la aflagaadeeyo mana uu istaahilo in loo dhaarto dad waxaan arkaya dhahaya haddaadan saa yeelin saasaan kugu dhigi doonaa taan kugu dhigna waa arkaysaa ma uu istaahilo xaashaa lillah ninkaas waxaas ma uu istaahilo waxaan dhihi lahaa dadka shacabka ah oo daawanaya dadka dadka aflagaadeynaya walaalayaal sheer baad siinaysaan waad daawanaysaan waad u heyeynaysaan waxaad ogaataan marka ma waxaad nagu celinaysaan marka dagaalkii waxaanu kasoo tagnay qoriga baraha bulshadana walaal dagaalkii afka yaalla weynba qof soomaaliyeed baa maryaha looga dhigaya oo sharaftiisa iyo ciqdigiisa lagu baabi'inaya taana ha taageerinina aniga waa ra'yigayga waan idin salaamayaa insha allah tacaala programka inta fiirsataan hasii sheergarayso assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh